agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay ee toobar u socday dhalinyaro ka kala socotay ururada dhalinyarada iyo IDPS ee xaafadaha Hargeysa waxaana ka qayb galay soddon dhalinyaro kaas oo u socday mudalaba cisha agaasimaha guud waxa ku weeraray agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ugu horeyntiina waxa toobarkan ka warbixiyay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Mustafa Cali Nuur tacabkii labada cisha macallinku bixinayay runtii waxaan dareemayaa inaad ka faa'iideysateen oo si qurux badan aad uga faa'iideysateen oo casharo badan oo wax ku oola oo dhalinyaradii aad ka timaadeen iyo qoysaskii aad ka timaadeen aad kula noqon doontaan amba xaafadii aad ka timaadeen aad kula noqon doontaan ayaad runtii halkay ka faa'iideen kulli muddo badan baad fadhideen hadalku kooban yahay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydid Yaasiin ayaa si rasmi ah toobarkaasi ugu soo gabagabeeyay dhalinyaradaasi waxaana kula dardaarmay inay toobarkan ay qaateen ay ka faa'iideystaan tababarkan oo inaga caawisay hay'adda UNFPA sidii aad uga soo qayb gashay waan idinka mahadcelinaynaa waxaanad wakiil ka tihiin maroodi jeex ama Hargeysa dadkii ku noolaa intiina yar baa laga soo qaaday waxaanan jeclahay nabadgelyada iyo faa'iidada ay leedahay iyo dhibaatooyinka rabshaduhu ay leeyihiin inaad aqoon iswaydaarsigiin uu ku saabsanaa maantana waa arrimaha dib u dhigay dalal badan oo weliba dalalka islaamka ah arrimaha rabshadu iyo dagaaladu afrikana ay ku jirto meel kaleba ka doonimayna dalkeenii Soomaaliland ayaa qaybo ka mid ah ay ka jirtaa waxaa xoog ah ee waxaa gubaya ee waxaa dhibaya ee waxaa sameynayana waa dhalinyarada marka noloshu waxay ku jirtaa wanaagga nabadgelyo la'aanta kuma jirto rabshadaha kuma jirto wax la waayana waxa ugu weyn waa aan la soo celin karin waa naf bini aadmi nabadgelyo la'aantaana sababta marka waxaan kula dardaarmayaa inaynu ka feejignaano nabadgelyo la'aanta iyo dhibaatooyinkeeda oo inta badan loo galo wax aan muhiimad weyn sii lahayn ama ay taageero qof ama taageero xisbi ama taageero siyaasadeed ama tu qabiil ayaa inta badan ina gelisa aakhirana waxbay nooga tarimayso ifkana wanaag kaga tegi maayo qofkaasi marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaalino wanaagana ka shaqeyno mar walba la is-xasuusino qof waliba wuu garanayaa laakiin inaynu is-xasuusino dadkeenna kalena aynu xasuusino